kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkii dabka hadal qaybtan waxa aynu ku eegaynaa warbixin ay soo saartay hay'adda ICG loo soo gaabiyo ee xasaradaha caalamka oo ku aadan dalalka laga cabsi qabo in dhibaatooyinka iyo isku dhacyada ay ka dhacaan sanadkan bilowga ah ee 2022 waxaan si gooni ah diiradda u saari doonaa Itobiya oo aan ognahay muddooyinka u dambeeyay in ay dhibaatooyin ka taagnaayeen kaalinta ay kaga jirto liiska wadamada ICG ay soo saartay in sanadkan 2022 ay isku dhacyo iyo qalaaso ama dhibaatooyin ay ka dhici doonaan. Soomaaliya sidoo kale tee bal qaybta kaga jirta waan eegi doonaa qaybaha dambe ee barnaamijka waa dalkee dalka qaybta koowaad ama maartay liiskan ee kaalinta koowaad ka galay Itoobiya oo aan si gooni ah diiradda u saari doono talo halkee bay ka gashay liiska wadamada ICJ ay soo saartay ee xasaradaha laga cabsi qabo in sanadkan bilowga ah ay ka dhacaan. Nuur ayaa dhankayga bidix fadhiya isaga ayaan inta barnaamijku uu socdo 12 daqiiqo soo socda aan weydiin doonaa in bal macluumaad arintaasi ku saabsan uu nasiyo. Nuur ugu horeyn soo dhow. Waa dhow. Wata. Hay'adda xasaradaha caalamka ama dunida ee ICJ waxay soo saartay liis wadamada laga yaabo sanadkan in ay waxa weeye dhibaatooyin iyo isku dhacyo ay ka dhacaan. Itoobiya iyada waan ognahay dabcan in xaaladdu ay cakirnayd sanadkan weliba dhammaadkiisa ama sanadkan ay ku sagootiday maaragtay waxa weeye dagaallo iyo maaragtay isku dhacyo ay ku sagootiday welina ay jiraan. Bal aan soo qaadnay Itoobiya kaalintay kaga jirta. Aad ba mahadsan tahay. Horta hay-addan ICG lama yidhaahdo ICG baa la yidhaahdaa, waa International Crisis Group. Lagama jecla wadamada qaar afrikaanku aad uma jecla hay-addan. Waa hay-addii u xilsaaran jirtay cunuqabateynta hubka wadamada Soomaaliya iyo Eritrea haddaan khaldanayn. Hay-addan waa hay-adda xasaradaha adduunka, waa hay-ad sanadkiiba waxay soo saartaa warbixin sanadlaha oo ay kaga hadlayso sanadkaasi waxyaabihii inta badan soo dhacay. Sidoo kale waxa ay soo saartaa saadaal ay markaasi ku qiimeynayso marxaladda markaasi uu sanadkaas dhammaanayay wadamadaasi ugu dhammaaday iyo waxa laga filan karo sanadka soo socda in ay dhibaatooyin ka dhacaan wadamada qaar. Hay-addani waxay soo saartay 10 waddan laga yaabo in maaragtay sanadkan bilowga ah ee maanta aynu maalintii si labaad aynu ku jirro 2022. Sida aan la soconno ICJ marka laga hadlayo arrimaha xasaradaha adduunka iyo dhibaatooyinka Afrika, waxaa jira wadamo aan markii hore aad uga dhex muuqan jirin dhibaatooyinkaasi oo maanta aada mooddo inay kaalimaha ugu horeeya ay kaga jiraan marka Afrika la yidhaahdo. Waxaa jira wadamo weligoodba kaalinta koowaad ama labaad ku jiri jiray, laakiin maanta aad mooddo inay lambar dambe ay soo ciriirsadeen oo xaaladooda dabcan ay xaaladoodasoo wanaagsanaysa marka la qiimeeyo warbixinta ay soo saartay hay-adda ICJ. Intaasi waa hordhac. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada oon toos u abaaro, hay-addani Itoobiya waxa ay gelisay lambarka labaad maaragtay 10 waddan ee laga yaabo 2022 in ay ka dhacaan maaragtay xasarado ay ka dhacaan ama dhibaatooyin ay maaragtay sanadkaasi ay la baaxadegaan. Xasarad marka laga hadlayo ma aha waxda iska caadiya, waa in wadankaasi uu dagaal caadiya ay dhex gudihiisa ka dhaco, in wadankaasi uu dhibaato maaragtay sanadkaasi uu la kowsado maaragtay dhibaatadaasina ay noqon karto mid wadankaasi qaranimadiisii xataa galaafata ama wax weyn u dhinta. Wadanka koowaad ee hay-addan ay soo saartay waa wadanka lagu magacaabo Afghanistan, oo aynu ognahay dhibaatooyinka wadankaasi laga soo sheego inta ay leegyihiin. Afghanistan markaan ka nimaadno, Itoobiya ayaa wadanka labaad. Halka haddaan ku hakan ilkacasow, Itoobiya inta badan ma aysan dhici jirin marka laga hadlayo xasaradaha adduunka ama hay-addan ay soo saarayso ama hay-adaha kale ee xuquuqul insaanku inta badan ay ka hadlaan. Ma aysan jiri jirin Itoobiya in kaalin noocaasa ay maaragtay timaado ama wayba ka maqnaan jirtay liisa 10-ka ama hadday soo gashana maaragtay lambar 10 iyo meelahaas yay saadaal ku gali jirtay.
iyadoo waliba dagaalo ay gudaheeda in badan ka soconayeen oo jabhado hubaysan oo sida OLF iyo ONLF iyo waliba maaragtay jabhadii loo oran jiray Gimbood 7 iyo jabhado badan oo kale ay gudaha Itoobiya ka dhaqaaqayeen dagaalana ay la galeen ciidamada waddanka Itoobiya haddana lama sheegi jirin dhibaatooyinkaasi dhacayay hal marba wax la sheegay markaasina waxa ahayd gobolka Soomaalida markii 2000 iyo 7 ay jabhada ONLF ay weerartay saldhigii obolle ee laga baarayay kaalinta maaragtay shidaalka ee dadka Chinese ay ku dhinteen 74 qof oo kalena ay dawladda Itoobiya sheegtay oo ciidamadeeda kamid ahaa in halkaas lagu dilay inkastoo dhanka jabhada ay sheegtay in dadka ciidamada Itoobiya ka tirsan halka lagu dilay inta aad uga badnaayeen oo dhowr boqol iyo gaarsiinayeen hadana laakiin dawladda Itoobiya 74 bay waga sheegtay waxa arintaas loo sheegay dagaalka cabalna uu saameynta u yeeshayna waxa ay ahayd ajaanibtii Chinese-ka ahayd ee meesha lagu laayay haddii Itoobiya kaliya ay ahaan lahayd cidina ma sheegteen wayadaas la sheegay in Itoobiya dhexdeeda amni darro ka jirto laga yaabo in dhibaatooyin ka dhacaan laakiin intii ka dambeysay ama ka horreysay waxaad moodaysay Itoobiya inaysan liis noocana aysan weligeed ayna ka soo muuqanin top 10-ka wadamada khasaaraduhu ay laga yaabo inay ka dhacaan marka hadda kaalinta labaad ayay hay'adda ICG ee maaragtay khasaaraha adduunku ay soo gelisay Itoobiya aad baan mahadsantahay Nuro waan unahay dabcan Afghanistan iyada waxa weeye muddo waxa ka taagnaa dhibaatooyin baa ka taagnayd iyada kaalinta koowaad gashay Itoobiya maanta in Afghanistan dalka ku xiga uu yahay ee sanadkan 2022-ka dhibaatooyinku ka dhici karaan sanadkii 2022-ka dhammaadeena waxa ay ku sagootay aan ognahay maxay muujinaysaa arrintaas waxay muujinaysaa in waddanka Itoobiya xaaladiisu aysan ahayn mid caga badan ku taagan Itoobiya waxaa aad u ilaashan jiray markii hore maaragtay ay gacan weyn ka yeelaysay oo dhacdooyinka iyada dhexdeeda iyo dhibaatooyin ka jira inta badan qarinaya waxa uu ahaa reer galbeed hadda waxaad moodaa arrintii wax la qariyay inay dhaaftay hay'addan ICG intii waagii hore Itoobiya meelaha ay laga ogol yahay ama ay tagi karto ama ay warbixin ka samayn karto xilligii TPLF ay haysatay iyadana ma aysan ahayn oo lagamaba ogolayn ICG iska daayay xitaa wariye caadi ah oo caadi isaga socda in uu warbixin ka soo diyaariyo meelaha aan laga ogolayn bay Itoobiya ka mid ahayd waayo qoladan TPLF ee dhowr iyo 20 sano ee u dambeeyay Itoobiya xukumeysay markii 20 sano u dambeysay laga reebo intii ka horeysay waxa ay waddanka ku hayeen maaragtay xoog bay ku hayeen iyo inay ka qariyaan maaragtay indhaha caalamka iyo saxaafadda ay ka qariyaan sidoo kale inaysan u ogolaanin hay'addan ICG iyo maaragtay waxyaabahan ICG iyo waxyaabaha la xidhiidha inaysan u ogolaan marka taa daraadeed maadaama waddankii 20 sano ay ugu dambeeyeen waxaa is yar furfuray caalamkii maaragtay saxaafadda caalamka ay soo dhex gashay waxaa khasaba in la ogaado waxyaabaha waddanka Itoobiya gudihiisa ka dhacaya ta kale iyadana meesha taala waxa weeye ra'iisul wasaaraha Itoobiya waa markii koowaad ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya ra'iisul wasaare kay uu qaato bilada caalamiga ah ee Nobel Peace Prize-ka ee nabadda adduunka taasina iyadana qayb bay ka tahay in Itoobiya aad tooshka loogu ifiyo sababtoo ah hogaamiyaashii hore waa la ogaa waxay ahaayeen iyadoo maaragtay aan haddana saxaafadda caalamka aanad loogu bandhigayn haddana waa la ogaa inay keligii talis ay ahaayeen isla markaasina cid nabad iyo bilad maaragtay nabad ku siinayseen maysan jirin aadna looma si dabagalin laakiin hadda maadaama uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu yahay ra'iisul wasaare haysta biladdii nabadda adduunka waxa taas beddelkeeda imanaya in aad loogu mashquulo waddanka waxyaabaha gudihiisa ka jirana aad maaragtay focuska loo saaro sidaa la socoto waxa Itoobiya gudaheeda ka dhacay dagaalka ugu cuslaa ee inta loog yahay Itoobiya gudaheeda ka dhaca waa dagaal ka dhacay gobolka Tigreega 4 bishii November ilaa iyo haddaba maaragtay dabayaaqadiisu ay socoto iyadana taasina qayb bay ka tahay oo waa dagaalkii ugu cuslaa oo gobol dhan oo maaragtay Itoobiya ka mid a maanta uusan wax maamulo hoosaasina ka jirin uu yahay maaragtay zone ciidan ama goob ciidamadu ay ka taliyaan uu yahay dagaal uu weli ka socdo taas horta waa qodobka labaad iyadana meesha taalla waxa weeye dagaalka gudaha Itoobiya iyadana ka furan ee kale ee qoomiyadaha Itoobiya u dhexeeya gaar ahaan qoomiyadan axmaarada la yidhaahdo iyo qoomiyadan hareeraha ka sida oromada iyo Banishaangul Gumuska iyo dhinacan gambeelaha iyada lafteeda aysan wanaag badan unusan dhexoolin Itoobiya marka waxaad moodaa meelo badan oo ka mid a Soomaalida iyo canfarta waynu ognahay iyadana waxa dhex
waxa dhex yaala markii sida daraadeed Itoobiya waxaad moodaa wax uusan Abi Axmed waxba ka qaban karin ba maasha ka socdo international maragtay crash groupna waxyaabahaasi ayay iyadana inta badan ay ka faa'iideysanaysaa markii Itoobiya in maanta ay kaalinta labaad gasho waxa ay muujinaysaa in maragtay waddanka Itoobiya loo oran jiray uusan Itoobiyadii la yaqaanay uusan ahayn ee uu yahay Itoobiya cusub oo 2022 la saadaalinayo in gudihiisa ay ka dhici karaan rabshadaha iyo dhibaatooyinka ugu badan waa taa aad maasan tahay nuru warbixintan ICG ay soo saartay waxa weeye ku saabsan dalalka xasaradaha ay ka dhici karaan 2022 oo bilow ah hadda Soomaaliya oo ognahay Itoobiya diris bay la tahay muddo sodon sano kulwaad baatayn baa kasoo tagnaa baliiskan Soomaaliya ma ku jirtaa halkaas ka gashay waxa qof walba Soomaaliya marka in la daawado ama warbixintan uu arko maskaxdiisa ku soo dhacaysa waxa weeye sida ay isu bedeleen Itoobiya iyo Soomaaliya san horeba uu soo sheegay Itoobiya liiskan ma ayna soo gali jirin haday soo gashana waxay soo gali jirtay lambarada ugu dambeeya ama way ku yareedba Soomaaliya laakiin marka laga hadlayo waxay ahaan jirtay number 1 ama number 2 ugu hooseyn number 3 bay ahaan jirtay maanta liiskan waa ku jirtaa nasiib darro inay soo gasho maysan ahayn laakiin nasiib darro waa ku jirtaa wali waa ka dhex muuqataa laakiin waxa ay ku jirtaa lambar marka la fiiriyo Itoobiya meesha ay joogto lambar aad uga hooseeyo lambarka 6aad ayay maaragtay Soomaaliya ay ku jirtaa waa lambarka 6aad ee la saadaalinaya ama hay'adaas saadaalisay in sanadka 2022 gudihiisa ay dagaal ka dhici karaan iyadoo aan ognahay Soomaaliya in soo kabasho badan ay ku jirto inkasta oo arrimaha doorashooyinka wali la isku diidan yahay haddana waxaan isleeyahay waxyaabaha ay hay'addu saadaasha inta badan ka bixinayso waxa weeye arrimahan doorashooyinka haddii maadaama oo ay doorashada madaxweynuhu ay ku soo aadayso bisha 2aad ee sanadkan 2022 loogu talagalay in xilliga ay ku soo aado haddana aan laba haynin doorasho oo dhanba tu madaxweyne iyo tu baarlamaantona aad mooddo inaysa Soomaaliya aysan wax qorshaha lagu heshiis lagu yahay inuu san jirin ilaa iyo haddana aysan cadeyn 8da January wixii 8da anadaada February wixii waxa ka dambeeyay meesha ay Soomaaliya aadaysaa maadaama oo arrimaha doorashooyinka aan aad loo ogeyn waxa laga yaabaa hay'adani maadaama oo ay Soomaaliyana galan gal badan ay u lahayd Eritrea oo wali ay tahay hay'adda u sii xil saaran maaragtay cunaqabateynta hubka ee maaragtay Soomaaliya waxa suuragal ah waxyaabaha ay qiimeeyeen inay ka mid tahay haddii la gaadho 8da February sida aad la socotaba siyaasiyiintii Soomaaliyeed intoodii badan waa musharaxiin musharaxiintaasi midowbay sameysteen midowgaasi waxa uu ifafaala ka bixinaya 8 February iyadoo sidan la yahay hadii la gaaro in aan la ogeyn waddanka Soomaaliya waxa ka dhici kara iyo xaaladiisu meesha ay arayso ICG-na waxa laga yaabaa inay tusaalaha ka qaadato ICG-na tusaalaha inay halka ka soo qaadatay yaan anuu hadii aan ra'yigeeyay qiimeeyo yay u muuqataa sababtoo ah hadda ciqaab kale ama dhibaato kale ama beelo kale oo hadda laga yaabayay inay ama isku duulaan ama dhibaato ay ka dhacdo ma jiro qoloyinkan dagaalamana waa heer caalami ah oo hadda maartay Soomaaliya gudaheeda lagu qiimeyn karo ma aha wadamo badan bay ka dagaalamaan marka sida daraadeed markii shabakadda caalamiga laga reebo waxa kale ee la qiimeyn karo ama hay'adna ay tusaale u soo qaadan karto in 2022 saadaal xun laga bixiyo Soomaaliya waxa weeye in arrimahan doorashooyinka lagu heshiin waayo hadii lagu heshiin waayana Soomaaliya dabeecadda la yaqaano inay AK isu qaadato marka taas laga yaabaa in iyagu ka eegeen laakiin waxaan rajaynaynaa in aysan noqon doonin inta maaragtay xilliga ka horeysana wax heshiis lagu yahay la gaari doono waddankuna doorasho maaragtay nabadgelyo u gali doono nur aadam maasan tahay ugu dambeyn waan soo kobinaa su'aasha ugu dambeysa bal dawadaasha waxaad la wadaagtaa dhowr dal oo kaleete oo ku jira liiskan oo iyagana laga cabsi qabo sanadkan bilowga 2022 in iyagana maartay ay isku dhacyo ka dhacaan waxaa lambarka afraad maaragtay marka aan ku jira waddanka Yemen la yiraahdo maaragtay dhinacan maaragtay naga xiga waddanka Yemen waan ognahay dhibaatooyinka ka jira waxaa ku dagaalay dawladda rasmiga inkastoo dawladda yar October yar la aqoonsan yahay ay jirto oo Saudiga iyo xurufadiisa maaragtay inta badan taageero siiyaan haddana waxaa ka jira maaragtay dhibaatooyinka ugu badan ba sanadkii ama labada sano ee hadda aynu ka soo gudubnay yaa Yemen gudaheeda ka jira waxa ku dagaalamayay gulufkii uu Saudiga hoggaaminayay iyo waliba kooxda xuutiyiinta oo iyadu halkaasi aad ugu xoog badan iyadana taageero maaragtay qaaliya mid hubba ka heshaa waddanka Iran
waddan kaas marka Yemen oo isagu 2 sano ugu dambeeyay 2019 iyo 2020 ee wadamadii ay xasaradaha ugu badan ka soo dhaceen kamida waxay hay'addu saadaalisay lambarka 4 bay geysay waxa ayna saadaalisay inuu noqon doono wadanka 4 ee laga yaabo in maaragtay 2020 ay dhibaatooyinku ka sii socdaan wadanka shanaad ee hay'addu soo qaadatay waa Venezuela oo aan ognahay iyadana Mareykanka iyo waxyaabihii kale haystay iyadana in ogeyn waxay ka dhigtay wadanka shanaad oo maaragtay laga yaabo in ay xasaradahaasi ay si hareeyaan wadanka lixaad waa Soomaaliya san horeba soo sheegney wadanka toddobaad ee hay'addu ay soo saartay waa wadanka liidada Libya oo iyadana aan ognahay in dhibaatooyin ay maaragtay ka jireen tan iyo intii dawladdii maaragtay hore ay ka duntay Muammar al-Qaddafi wixii ka dambeeyay iyadu xasaradahan iyo dhibaatooyinku ay ka jireen hadana waa iyadii ugu dambeysay ee dawladda la aqoonsan yahay ee tabarta yar iyo waliba jananki xoog badnaa Haftar maaragtay oo isaga taageero ka helay qaar ka mid ah quwadaha waaweyn ee adduunka ay maaragtay isku hayeen wadanka sideedaad ee hay'addu soo qaadatay waxa weeye laba wadan oo laga yaabo in dagaal uu dhaxmaro oo wadanka la yiraahdo Iran iyo maxaa la yiraahdaa isha wadanka Mareykanka laga yaabo dagaal inuu iyagana uu dhaxmaro sanadka 2021 wadanka sagaalada hay'ad soo qaadatay waxa weeye wadanka Ruushka iyo wadanka Turkiga oo iyadana ay saadaal ka bixisay 2021 in uu dagaal uu dhaxmari karo labadaasi wadan marka sagaalka wadan ayaynu maaragtay ama sideed daa wadan ayaynu ka soo qaadanaynaa wadamada ugu muhiimsan ee hay'adda ay xustay aad baad u mahadsan tahay waxa hagaag dawadayaal Nuur waa mahadsan yahay sida uu noogu faahfaahiyay warbixinta ka soo baxday hay'adda xasaradaha caalamka ee ICG ee ku aadan liiska wadamada laga cabsi qabo ama laga yaabo in sanadka 2021 ay ka dhacaan isku dhacyo oo Itoobiya ay kaalmaha ugu horeeya ka gashay tan iyo kulan dambe daawadayaal waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaana Allah.